ciidanka biliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9kii bishii sanad 2019 tobankii habeenimo xileen xildhibaan maxamed axmed dakool kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland kana hor yimid jiritaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobka qodobada dastuuriga ee kala ah 49/1979 isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Soomaaliland iyo kicinba ah isagoo ka hor yimid mabaadiidii qaran ee ummadda reer Soomaaliland iyagoo isku dhan ay wadajiru ku go'aansadeen sidweynihii goonistaaga qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco oo isagana ka hor yimid kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay taasoo ka hor imanaysa qodobka koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ku jiraa falgaran isagoo lagu hayo hadalladiisii oo dhammaan ku faafiyey baraha bulshada iyo midiyaha anagoo fulinayna amarkii taliya ciidanka booliska ee nabadgelyadu waxay dardar gelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loogu waday waxay si adag u qaban doonaan haddii la yidhaahdo baabuurta khasaadka sida bilaalisaka baabuurta xawaaraha aadka ku socota sagoo qaadko kale iyo kuwa kaleba bilaalisaka ninka aan wadan buugi ama bilaalisa yahay iyagana waa la qabanaya sababtoo ah dabada ugsii marayaan dambe shilalkii aaday aad bay nagu bateen shilalkaasna waxa ugu wacan asbaabaha aanu loo soo sheegnay iyadoo taa laga duulayo ayuu tiri ciidanku markoodii marlaba wuxuu soo saaray oobirtan in si adag looga shaqeeyo gaadiidka insha allah bismillah kariim beryahanna waa waday waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada hadii la ka dhigo.